بسم الله الرحمن الرحيم دعوه يلقصوا لوضع ايرو تي في ايو برنامج كيني اف اي اك او انو كيه اهل دون مانتا تحانها قرصور كي سومالي دي هوري وحان كواري سنة يا مانتا سعوفي ابرونة او قرب فني سعوفي كسو لوا مركوري بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هل قلبنا سن لمان ايديل ميلة جوكتان با دعوه دياشا قدرين تلي كوحيران ايرو تي في واندوه واتهي ان قرصور كي سومالي دي هوري وحنا سوق هذا إنه دول استاجينا برمجيد واحد غير هذا، إن محيط هرتا مجا برمجيد وصايو. بسم الله الرحمن الرحيم وسؤال مظن طبعا ما أنت ضدك الصومالي ده أنت مظن مجا عسي واحد مدا إني تكار عند أيرتا يسنجرنين أرى يقصيده كم وقتا والله ووين دوت الله سكست كاي وبرمجيدو برمجيدو وحوي ضدك عن لا قورين إن الدلو. أي بير مجيدة اللي هذا بيرتو كم ممنوعة وممنوع إلا الدلو ويو ما دام قرصور كصومالي دي هره هرد أنا دول جوجنا ما أنت حركة مركز لا راح اللي يو يحير بكتيدا ده دو حاجة شرب مع موس كده حلو برشدة أو هيستك السوني للبرشدة ده كاسي هذا الكي رهضان وجد خلف كده عادي وهذا الآن دبلو قلنا قنين مركز وهذا البرشدة أي قف كستو أو مغلا وسيد دودوبة ولا قيوم. بركة دة كاسي وحالس لقرتين ما دام قيمها برشيد كله عليهن. إن عن الدين أولاد كستو وجرته. مال كستو يتجمع دلك الصومالية. أولاد كستو وجرته. ودة كهدنا كجبرارته أولادها. وهذي واحد مغشين. أنا مدة لو طوري. أم مدة قا الله طوري. دة كاسي مركة أي دة كده حجلان. أما يده استاجان. أما أولاد وسيد أولو سده استاجان. جنب أورانا سوايو. وددك مجتمع أو قيمة حبضا ددك أسا واحد ليها مركب برمجيدو برتو حيكا تميد كان حقا برمجيدي حسانت محيو كل دوت حسانت وإري أف عربية وأف عربية هو عربتي نقصه وقاله ومركي لخير مقالوبي يعني سياسة دالو أليكس دا بركا حسانت دو ددك أولن كمسؤول من نغنكرو لكن ددك مركاسي دورتي ومتلو يو حسانت دو هيا لكن برمجيدو ديجا صومالية ولن أي مسؤول كمين كسعة بركا بر مركا لقاها اللي يو وحوى البقو وحدلا أفكو هارو وقوة تابر هدين نقطة قبلي أما بينات هدين نقطة أما ورن هدون نقطة أما قدين هدين نقطة أما فاس من السودة ويقانو بركا بر توحا لقا ولا دادكا أنا لبرين كرين أما أنا لديني كرين بركا دادكا سي وحي يسوكو جيري كران قدك كل الدوام ده أكل الدوام بس يوجد رواي واجه هرة وحاجير جلنين لواتن جرا أو جرات كيسية مسكح دي سوء بلوه سوء لواتن جوجلو يعني في الفرعون ده كرتيدا دنيم ده جيس نيم ده هو بقابك يعني هالك ما أنت أدار كيسية لحدن جير ولا عرورة أدار كيسو بركا هرت بالمجيدو وضد كام مجتمع أو منظم واجرتي إن واحد نقول رتا إن نوعي ده إن بالمجيدو ده برمجيدو ديغانا دو كلا دوان اي سوماليات سياوة كلا دوان ايا مقاع دلو غلوا ويوا قراتو وعوز قراتو ايا حابا قراتو قولانا وحاويان ودبطو دبطو دو حاليادا وغارتو ايا كلو ميساتو مركا داد كاسي مجتمع سوماليدو برمجيدو مقاع دا سياوة كلا دوان بو يقان مركا كوا وقو بادن ايا سو قادنين كوا وحاب كوا كا نين لدادو بقر علي مسارن بقر كا بقر كوا اللبنو وحاجيرو بقر لا على مساري او بلشده اي عانا كشوبين اي دورتين اي دورتين اي بقر اساق اي دورتين باجرا بقر اساق اي دورتين واكوا مانتو جوغ وانو يمن دونا نيو بقر على مساري نيكا على مساري هذا الكيسو واقيت قلو في كده عضي لابو وابولي شيقة وانين اقونتا دينتا يقادو يقانو او علماء واوينو لغي هبيستاء دابدن قف كاسينا هذا الكيسة إيو آراه ديسة إيو وحو سوجيني تلا ديسة ويسوعنيين سدح بحدو جيسيا بحدو جيسيا وحوي وانين جيسيا أو دقالادا لغو يقانو أو أباندولا أو هاليي أو رنتي عن لبقسم وادو لغو لغو غير هبل مانتا غرتي وي ديدين نين لغي هاي إنو سن عنا وجوجيني نين أو إددكو هدو وسو يستاغن لغا بقانا يو حتى إسلامكو وصو مريد رقوة وينو نوع عصا أياكا بدا وبحدو وقيبتا سدحان أفر ونين برجاح سجنا برجاحنو سجنا ودلاوي ودلاء كي هر هو بحده ديخسيا يعني وحنكبر بحده ديخسيا ونين قعنله
وأفتهنا وأفمالا ويقانو حلو يقانو قالوا كفول فرت كفيقة ملا ما حول قفرت كفيقة بدا كلنا أنا يعني كبق إني نو ماشي ودونا وكفان بانستو وفانس فاني كرم لح نن هربكتا هربكتا وأمركو قفياي مركي بدين وهربكتي لكن كان هرك أو لن أيو قيبي وأني مركا وحي لسكو قلي دباتدي دعدي بسن باسكي دعدي شرعيا وحي لبو نوسو جوغي شرعي بو يقانا وحي لوكا لفردامي يقانا حيرك وحي ليالا وعرض يقوب وحصب يوحروجر انت بو يقانا نكان نكتا دوانا وحاوي يان وبور الريح الدقس بور الريح ميلا غالو حلوغي يقانا ملوب يقان اما حدقس يقان اما فلق يقان بركا نكانا وحدقية وحو يقانا قرطان ان لغو ان يسعوني سي ان يسعوني وانيكا مركا حدقها كا ايغا وح oo inta badan Soomaalidu way laan jirtaa hadda waa ku dabar go'ay marka toddobada nooc ayaa horta gundhig u ahaa yani heerka toddobadaasi marka meesha ay geedka ama golaha ay fadhiyaan waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay yani baarlamaanka dhan ee wadanka laga xukumo meesha uu joogo isku mid ma baarlamaanka iyo kan kaasi runta geesinimada cadaalada sinnaanta inta badan loogu yimaanay ahaayeen todobada waa todobada aan birta geeynin birta aysan geeyin oo aan loo dhawaan karin oo haduu anbad yahay iyo hadii dagaal uu soo dhex galo iyo hadii wada uu marayo qof kasto arka hatta kan maartay dib jirka oo ixtiraamayo wayahay miisa ku jiraan caruurta dumarka wayeelka laftigooda kuma jiraan tirada way ku jiraan kuwani kuwani waa dadka sare oo garta iyo loogu imanayo loo baahanyahay dadka loo baahanyahay laakiin birta dadka aysan geeyneynin iyagana waan ka hadli doonaa oo kale oo mujtamaac kamid laakiin kuwani waa waxa la yiraahdo waa mustanbeed waa marja waa meesha loo noqonayo oo ummadda iyo qabiilka iyo tolka nimanka yacni guldhigga u ah laakiin inaan dadka la dilin toddoba kala jiro iyagana waan ka hadlaynaa waa gartay haddaba toddobadaas waa maqashay daawadayaal waxaan ku geli jirnaa barnaamijkeenii af iyo aag oo aan kaga hadlaynay dhaqanka iyo afka guunka ee soomaalida waxaana dul istaagnay maanta garsoorkii soomaalida hore haddaba maanta sideedda maanta toddobada maanta usoo dhaadhacno noocay yihiin anagoo ka bilaabayna boqor waxaa la arki jiray berigi hore waxaanu arki jirnay boqorka iyo suldaankii iyo ugaaskii inuu yahay nin dheer oo qurux badan oo haybad leh oo soo jiidasho leh oo qof dadku jeclaanaya inay u yimaadaan ka dhegaystaan hadalka maantana waad aragtay bal toddobada inoo soo qaaday maanta wayahay saad sheegtay boqorka ugaaska malaaqa wabarka islaamka intaba waxaa weeyaan waxaa jira astaamo lagu dooran jiray qayb badan adaa ka hadlay ninka boqorka laga dhigaya ama ugaaska wuxuu ahaa nin dheer oo awran oo qurux ilaahay siiyey oo haybad ka muuqato oo hubqaad leh yani marka uu labisto yani la garanayo qofku yahay gacan leh daacad ah cadaalad dadkiisa u ah qur-aan ruug ah mustamucu marka ay arkaan biriirta iyo haybadda ka muuqato ayaa la harsan jiray kow qodobkaas waa labo wuxuu ahaan jiray nin geesi ah waayo ugaasyadii hore iyo boqoradii hore waxay ka qayb geli jireen dagaalada waxay ahaayeen abaanduulayaal waxay ahaayeen geesiyaal waxay ahaayeen siyaasiyiin taa tusaale soo qaada hadda ugaas nuur ugaas roble ugaasku guudee gala buurse oo 1800 noolaa yacni wuxuu ahaa nin siyaasi ah oo ugaas ah oo abqari ah oo gabaya ah oo hubqaad leh oo gacan leh ayuu ahaa tusaalehan soo qaadanayaa soomaalidu saasoo kale ahayd marka waxaa kale oo runtii boqorada ama ugaasyada ama wabarka ama islooga lagu yaqaanay runsheeg yacni haddii la yidhaahdo ugaaskiibaa sidaan yidhi qof ka daba hadlaya ma jiro laakiin maanta waxaanu aragnaa intaba in mid ku ah weeyaan dadka maanta dhaqanka hogaamiya aan kaa dhexgale suxufe brono anugu waxaan soo gaaray ugaas cumar
gobolka gudo wuxuu ahaa nin aad dheer oo qurux badan oo cas oo soo jiidashay markay ciyaalka ahayn markaa aragna uu noo istaag jiray moqtay macnaha inaan ku soo rido nala ciyaari jiray waliba wuxuuna waxaana ka muuqtay astaamihii de ugaasnimada ka muuqtay maanta rag badan oo gaggaaban oo foolxun oo aad u madow ayaa boqorro sheegtay waddanka soomaalida waad aragtaa marka dee boqorkii la yaqaanay in lagu ciyaaray yani dabcan waxa weeyaan sidaan kuu sheegayo boqorka ama ugaaska ama haybadda iyo dadka mujtamaca hoggaanka dhaqanka u ah waxaan kul waxay mari jireen jaraanjarooyin iyo xalxiraalayaal iyo tusmooyin ayay lahaayeen waxbaa ka muuqda astaamay lahaayeen maanta laakiin aniga inta meel fadhiisto oon caanan niido isku shubo ayaan sheeganayaa magacan doono dabadeedna waxa lanaa hoo wala daba cararaya marka mujtamacii bulshadii wax kala saari jirtayna meesha way ka baxday taasi waa mid labo booni sheekh ah ninka aqoonta diinta leh oo kala saara oo xaqa iyo xuquuqda dadka u kala saaro oo guurka iyo haddii la isfurayo haddii la guursanayo iyo haddii dhaxal la kala qaadanayo ninka dadka u kala saafi jiray ninkaasina wuxuu ahaa nin ilaahay ka cabsile oo gurigiisa iyo isaga waa haybad iyo caruurtiisa ay ka muuqato maanta laakiin dtii ma jirto bamistaray noqdeen maanta ilaahay baa xaalkooga og culummada soomaaliyeed in bad waa dad ixtiraam aan u hayno laakiin culummada waagi hore waxaa kaloo qeyb ka ahaayeen duulaanada yacni soomaalidu waxaa hogaamin jiray duulaanka culummada hogaamin jiray waayo ugaaska iyo boqorku dad aqoon diinanay ahaayeen marka culimmadu kaalin weyn bay ku jireen maanta gadaala fariisilaha lacagta ka reebanayaanruntii dee dad badan oo wanaagsan way jiraan laakiin culimmadu maanta kaalintoodu way bannaantay waxaan u imanaynaa baxdow deeqsi ah deeqsinimadu waa qayb ka mid a ragannimada sideedaba qofka soomaaliga marka la tilmaamayo caalamka waxa lihaa soomaalidu waa dad deeqsi ah nin hal ri oo caruurta uu u lisa oo gurigiisa ku xidhan tahay ayaa intu marti usoo timaado marti goolmoon oo gaajoonaysa ayuu ridi u qali jiray wax oga dambeeya ma jiro deeqsinimadaas ay soomaalida hore lahayen maantana waxaad arkaysaa magaalo dhan oo wada dabaqyo ah oo dadka meesha ku jira saddexda waqti cuntada ay daadinayaan hoostoodana ay ku nool yihiin masaakiin iyo aqoon ay saa u taxan yihiin cid u naxayso ma jirto deeqsinimadii marka iyadana meeshaasay ka baxday birjeex geysi ah waagi hore soomaalidu ninka soomaaliga dhaqan ahaan waa nin geysi ah waayo nolosha soomaalidu waa nolo qallafsan oo adag wuxuu ahaa nin geysi ah ma nagu dambeeyaan maanta qolada way buuxaan laakiin waayaha barkaday tusaaleheed haddaan kusoo qaado dagaalada hadda 4/6/7 ugu dambeeyay soomaalida dadka gala waxay u badnayeen dad reer miyi ah oo iyagoo laylan oo geysiyaal ah ayaa qoriga loo diibay dagaalkay galeen maanta marka soomaalidii waxaad moodaaba yacni inuu fulihii inagu soo bada waayo fuligu ama geysigu keliya maaha dagaal geysigu waa ninka runta sheega ee ku dhaca leh ila war waxaan ma doonayno war qaramada midow ma baahnin war soomaaliya aan sidaan isu dhaanno war cadowga aan iska qabanno geysigu waa ninka meel walba runta ka sheega maanta laakiin dee xaaladiisa ogna waxaa kusoo xiga gabaane gabayaa gabayaagii weli wuu joogaa laakiin waagi hore gabaygu waa loo meeldayi jiray waxaa jira nin la yidhaahda afmaal iyo aftahan iyo afgaro afmaalku waa nin aftaha afkiisu yacni waxaa ka soo baxayo dabuubta dibnihiisa gabayaduu tirinayo aan godob lahayn aan utun lahayn aan xasarad lahayn aan dadka isku dirin laakiin aftahanku mararka qaar gabayadiisa waxaa laga yaabaa inay reero isku dhacaan afgarowxuna waa ninka aan bahalli karin aqoon kastuu leeyahay dhaqaalo kastuu haysto marka gabayaagii maanta way jiraan laakiin qiimihii way gabay waagar waxaa kaloo ahaa technology laisugu gudbiyo fariimaha waxaa kaloo laisugu gudbi jiray hadallada dhabta iyo runta rag baa qaybi jiray 500 oo beige ayay maskaxda ku qabanayaan markaasoo 4 caanamaanto la lugeeyo ayaa haddana 500 oo kale loo soo dhiibayaa hal beena kuma darayo halna kama dhimayo halna kuma darayo maanta laakiin gabayaa badanna waxaa jira ummadda isku dira maxaa loogu yeeraa ninkii aad lahayd mahadla yaqaan afgaro afgarooc afgaroocu waay inagu badan yihiin maanta weliba siyaasi waa saajin iyo seelicii oo kale labadaas kuwaas kale maaha waa nooca siyaasiyiinta maanta soomaalida u badan afgaroocaasay u badan yihiin maxamed cali laftiis ku dar waa afgarooca hore waan u sheegnay raggaasoo dhan inay wada afgarooc yihiin horaan u sheegnay kusoo xeerbeegti ama xeerbeegte isaguna waa ninka xeer yaqaanka ah xeerka maanta soomaalida waaba ka faanaanba oo wixii yuinta qortay ama caalamka soo qoray ayaanba la walwalaaqa waana tan keentay inaan la jaan qaadi laanahay siyaasadda iyo dowladnimada ninka ugu dambeeya waa buurire xidigiye ah ama falag yaqaan ama malug yaqaan oo ninka xidigaha maanta ninkaas waa walacayaaba oo qolyaha waabiyada
أيام إريادة سعر الله وعلم دين الله برتا علم أدونك يعني أدونك مرتقي مكلا بركوا إنتا واقرتي إن إنتا سوق سوق جب جبنينا ما أنت برنامج كنا في أق وانكيا هذين قرصور كسمالي دهاره ما ها برنامج أو ما أنت كلي خوك إن مزلزل بلنبان إذي سو سمين دونا دولاي رهدو وحال نجد داوتانا آلابا إن irotv.com إي سوشال ميديا إنتا عمكو كل منو برنامج كان برنامج لامدا آنية إيو سعوفي أبروني وحايدون لين لهاي اوديار قروبا برنامج شو ونكسن وصوصو